بسم الله الرحمن الرحيم مرحله ارضي كسو دواده 10 اونلاين كان ما توقع قادنا سيرفينتو لبا قيب بقلي قيبني قيبتي هره وخا سو ارغني هوريزونتال كيرف يا فيرتيكال كيرف هين ودين كان هذا جير غوردها كلا ويان ايا لا هوريزونتال كيرف ان فيرتيكال كيرف نو واكون هذا جير ان ادمودين ان تاغو كلا مكو بابرو غلو اما مركو غودال او كلا غلو اي نوقنيسا مكا لبدان نو هي ان هورتو كوره اينو كلا سارينا marka qayb waan soo dhameeyay ee imtixaankeed iyo midkeed aan ku soo galnay qaybta maanta qaadanayna waxa weeyaan waa vertical curve marka vertical curve marka laga hadlayo waxaad ogaataa marka wanaag maskaxada ku soo dhacdo ardayow ee vertical curve ka laba loo qaybsha waa crest iyo sag curve marka sag curve kuna wixii godaar oo kala ma ku baabuurka godo kala oo aad moodid inuu yar galo wadooyinkani caadiga highway-ga ee crest kuna wax ma ku tag oo kala u galay noqonaysa okay marka labada qaybo hadda maanta example baan qaadanay calculation waxaan u maleeynaa inaan ka soo hadlay in qaabka loo raadiyo in slope ka ama gradient ka loo yaqaan in qaabku noqonayo waxa aan ka soo hadlay laakiin in general maanta waxaan doonayaa inaan xogay naga tuso calculation in qaabku noqonayo calculation kan sababta noogu yaala in oo ah marka ku saabsan in crest curve ku saabsan marka bal aan u fiirsano calculation kan maanta in qaabku noqonayo all right waa yahay in page kaad kala socon doontaan wuxuu noqonayaa waa page-ka 104 buu noqonayaa page-ka buugina marka waxyaabahan waa given leena siiyay waxyaabahan hadaba given kaan akhrinaynaa leena siiyay given ka tusaale waxa laga yiri BVI station wax weeyaan curve-kaagu horta nooc noqonayaa waa inaad garataa sag iyo waxaanu kala saarnay crest curve okay inta kan wuxuu noqonayaa waxay noo sheegay slope iska raayno sheegay waaye maalintii slope kaga ka hadlayay waxaan ka soo hadlay aan dulmaro positive slope markuu sidayahay waa saas weeyaan ninkaasna waa negative waa negative noqonaya marka nooca waxa la yiraahdaa noocaas waxa la yiraahdaa crest ba la yiraahdaa crest curve la yiraahdaa oo wuxuu G1 iyo G2 ba noqonaya alright marka keen saas uu noqonaya marka xagga aan ku muujiyo wuxuu noqonaya markaasi hadaan ku muujiyo qaabkan kulan noqonaya hadda soo base key boorta waa 800 waa meesha ay ku fadhiday waa 800 xagga waxa uu ka bilaabmay xaggana waxa uu ku dhamaanayay oo loo yaqaan EVC beginning point of curve ya end vertical curve end vertical curve okay xagga ugu sareysa waxa la yiraahdaa BVI waxa loo yaqaan BVI waa xagga ugu sareysa ee noqonaysa okay xagga waxa noqonaysa waa G1 xagga waxa noqonaysa G2 G1 imisa leen siyaada baardayo waxa ku garanaysa inuu crest yahay crest inuu yahay G waa back gradient waa gradient ka baabur ku fuulaya weeyaan ku soo koraya meesha weyn waa uu kordhaya ka ku soo daadagana waa negative marka ka swap plus 4 it's going to be plus 4 this one could be noqonaya negative 3 bu noqonaya wana percentage base key board tarax la tii 800 baa la nasiye xagga ugu sareysana waxa weeyii BVI waa point of vertical intersection waa xagga ugu sareysa fikta ka heerka uu gaarayo maximum ka uu ka soo noqonayo weeyaan waxa la nasiye 6500 baa la nasiye 6500 baa la nasiye waa lihkun iyo 500 baa la isiyay xagan uu ka bilaabmayna waa soo saari xagana waa soo saari doona insha Allah taala marka balan isla socono qaabkan kan kulad gareen iyo yahay BVI station baa la isiyay wax la isiyay lihkun iyo 500 oo mitir waa xagga ugu sareysa waa intersection ka kaara labada gradient xagga ku kulmayaan weeyaan BVI elevation oo elevation ka isla meesha aan la isiyay la meesha elevation baa yaraanaysa back gradient waa slope ku soo koray baabuurku kanina waa slope ku soo daadagayo marka meeshaas waa crest badanaa samayn noqonaysa waa crest bin noqonaysa ay noqonaysa crest curve noqonaya sag ma sag wuxuu noqon lahaa hadii lagu weydiin lahaa hadii negative saguna saas noqon lahaa hadii qaab noocaas kale isna noqonaysa hadii uu kan yahay negative gradient kana uu yahay positive gradient iyo noqonaya
kan waa vertical care flanges caref kaaga dhan linkiskiisa waa baseka buurta ku fadhido dhan weeyaan marka kaasi si surveyinka inoogu fududaato waa 800 surveyinka ma qaadi karno marka waa inaan fududaysanaa qaabkan fududna waa inaan u qaybinaa 100 baa loo qaybiyay 8 bay ku sabaxday 8 station waa 8 station oo min 100 ayaa qaasi si surveyinka kugu fududaato okay BVC hadaba saad ku helaysaa BVC waxaad ku helaysaa BVI station ka ugu sarreeya ee lagu siiyay oo laga jaray vertical care flanges kaagan oo laba loo qaybshay 800 oo dollar calculation ka soo noqonaya magaca wuxuu noqonaya 6500 oo laga jaray 800 oo loo qaybshay laba jawaabtu maxay soo bixi 6500 ayaa laga jari 400 jawaabtu waxay soo bixi 6500 waxa ku ka bilaabay 6500 waana xagga weyn 6500 ilaa uu kordhaya wuxuu gaadhay ugu dambeyn maximum oo 6500 ah haddana uu saas uu soo kordhi ilaa xoogaa EVC da ku soo dhamaanaya waayo EVC waa in n vertical caref waxa ka ku soo dhamaanay xasuuso remember waxa xasuusta markaan soo dhiganeynay simple carefka waa ki meel isna uu ka bilaaban lahaa meel uu ka dhamaano waa ki lahaa point of vertical caref waa ki isaguna bt iyo point of curvature loo qaybinay xagalna bt ee point of tangent waa tahay maga kana sidoo kale u leeyahay marka meel ay ku kala duwan yihiin meelana iska mid meelahaas kale iska mid bay yihiin waayahay kana saa lagu helayso isa qaacidan la isticmaalo BVI station umba noogeenya kareftaagi okay waxaan oranayaa 6500 oo lagu daray 800 oo loo qaybshay jawaabtu maxay noqon waayay 6500 oo loo geeyay 400 maxay noqon waaye waa xagga ku dhamaanaya 6900 marka xaggan ku qoro marka sa kaas ha badanayna waa xaggii dhamaadkii 6900 buu noqonaya inta ma ku noo noqday xagga yar hoos weyn iska masaxayna maadaama way noogu qoran tahay wax kalena isagana raadinaynaa slope-ka waxaan malaynayaa inaynu ku soo aragnay fiidiyoogii ugu horreeyay ama fiidiyoogii labaad baan malaynayaa inaan ku tusay rate of change waa dhaqsaha slope-ka baabuurku uu isla bedelayo intee ku kordhaysa kolkiiba weeyaan rate of change weeyaan marka rate of change of the slope waxaa lagu helaa g1 minus g2 divided by 2l h maxay tahay h waa lengaska base-ka buurta oon u qaadanay aid station maadaama nagu surveying qaadanno aid station maan u qaadanayna marka isaguna soo noqonaya markaan calculate garanayno sanay noo noqonay g1 iyo g2 baan kala jiray marka g1 imisa haysta waxaan haystaa 4 baan haystaa I think 4 bay ahayd 4 bay ahayd minus maxaa ka jarisa minus ki kale minus oo negative gradient ah ayaa ka jarisa sax maxaad u qaybinaysaa waxaad u qaybinaysaa 2 times 8 jawaabtu waxa labadaba isku darsamayaan waxa noqon 4 plus 3 divided by I think is 16 jawaabtu waxay soo bixi waa 7 divided by 16 oo jawaabtu waxay noqon doontaa 0.4375 noqonaysa alright markay saa hadaba ku noqotay eedaysatay slope-ki eedaysatid ee soo saaratay beginning point vertical caref and vertical caref ugu dhamaanay rate of change soo saartay waxaan tagaynaa table-ka soo tagaynaa hadaba arday wax soo ogaataan markasta table-ka natu waan buuxinaynaa qaabkan u buuxinaynaa kuwan waa inaan buuxinaa waa kuwan ka bilownay cashar calculation-ka marka ka waan haysanaa station-kan BVC waaniga soo saaranay waana imisa waa 6500 buu noqonay 6500 buu noqonay waa ka uu ka bilaabay marka xagga waxaan ku qoray 6500 baan ka bilaabay xaggaas waayo 500 maadaama ku yidhi stationka 500 baa u dhexeeya oo 8 station times 100 ma noqon saa
boqolbaad ku daray intani marka muxuu noqonayaa haddan lix kun iyo lix kun iyo laba boqol buu noqonayaa sax muxuu noqonayaa xaggane lix kun iyo saddex boqol lix kun iyo afar boqol ardayay marka haddaba xaggaa la gaaro maxay noqonaysaa haddaba marka xaggaa la gaaro waxay noqonaysaa waa xaggii ugu sarraysay waana lix kun iyo shan boqol waata nagu siiya sabuurada xaggaa ugu sarraysa b v i station waata inagu qoran waata xagga nagu qoran ama boqolun baad u geynaysaa waxay noqonaysaa lix kun iyo wuxuu noqonaya maxay lix kun iyo shan boqol buu soo baxaya markaas lix kun iyo shan boqol buu soo baxaya alright wuxuogaa wuu sii kordhayaa boqolun baad u geynaysaa lix kun iyo lix boqol lix kun iyo toddoba boqol lix kun iyo sideed boqol xagga ugu dambaysay weyn waa kaalinaysay lix kun iyo sagaal boqol ama kaalkuleeshinka aan kusoo saarnay waana lix kun iyo sagaal boqol binaa noqonayaa waayahay intaan waan fahnay egasta waxa weeyaan stationka stationkii la qayqaybsay waa horisontal distancigii yacni sideedii baa la qayfay sideedii waxa noqonaysaa zero bay ka bilaabmayday buurta xagga cidhifka xaggaas waa zero zero buu ka bilaabmay yacni waxa weeyaan waa horisontal distance la qaatay waa interval la qaatay marka kaas wuxuu noqonayaa zero kan wuxuu noqonayaa one kan wuxuu noqonayaa two kani three kani four waa xaggii ugu sarraysay ilaa sideedii baa qaybsamaysa maxay u qaybsamaysaa sideedii waa four iyo four baa u qaybsamay marka therefore four haddana way soo yaraansa haddana waxay noqonaysaa three two one zero baa noqonaysaa qaab noocaasay noqonaysaa computation imika waxaan raadinaynaa computation waa raadinta horta waxaan raadinaynaa haddaba qaabkii elevationisku ay noqonayaan baan raadinaynaa elevationisku formulaan iyadna isticmaalay kole buugay nagu taalaa laakiin qaabkaan maraya waxa noqonayaa waxaan soo saaranaya markaas elevationkaygii kerfka elisyan ku shaqaynayaa two six four point two baan soo qaadanaya two six four point two two six four point two two six four point two baan odhanayaa minus laga jaray ardayow four imika waxaan soo qaadanayaa four times waayo foorkaasaan qaadanna hadda jeer oo gradientigana four ahaa marka mid waa foorka gradientiga kaamaga koowaad waa laga jaraa breakup bad free waad xidhi foorkaasaad ku qoraysaa jawaabta inoo soo baxda ayaynu xagga ku qori doonaa labadana marka sixteen laga jaro waxay soo baxay two eight four bay soo baxay marka jawaabta xaggaa soo baxaysaa two eight two four eight sorry four eight point two bay soo baxaysaa point two waa markii la kala jaray intaas inta dabarna balaas bay noqonayaan xaggana waxay noqonaysaa markaasi isla waxa la qaadanayaa kan kuu soo baxay koowaadadasha lagu shaqaynayaa ilaa marka la gaaro xagga ugu sarraysa wixii intaa ka dambeeya way isbedelaysaa pointiga marka kanaan soo qaadanaynaa two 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 four eight sax two four eight point two minus baan odhanayaa ay four one baan odhanayaa one kuwa kee waa one kanaa la qaadanaya intervalka waa one bracket four kii gradient uu ku ahaa jawaabta xaggaa ka soo baxa kalaasan dee four times one waa four intanaa four laga jari marka two four eight baa four laga jari waxay soo inkastoo way u tagaysaa sorry xaggaa waa plus inta dhexdo waxay noqonaya plus maadaama gradient ku kordhayo waa plus marka haddaan ku cisho four times one waa four times plus maxaa loo geynayaa intii ka horreysaa loo geynayaa maxay noqonaysaa two five two two five two point two bay noqonaysaa two five two point two isla haddana waxaad qaadanaysaa two four eight baad qaadanaysaa two four eight point balaas maxaad u geynaysaa xaggana baranaysaa two two gana qaadanaysaa bracket four soo xidh four times two eight eight intan u geey two five six bay noqonaysaa
r square oo gradient uu ku noqdo maxay kaas waa gradient uu negative uu noqday noqonaysa oo gradient tiga marka sam ku yahay waa mana waa plus mana waa negative maga kaas xaga u fiirsada qaabka aan sameynayo ee qaacidaas aan isticmaalaya r tii waa soo saaranay oo taa tirada intaas soo saarnay intaan qaadanayna intaas aan ku shaqeynayna yaasti intaas aan qaadanay ee x tanina waa tan marka isna xog afartan yareen maadaama column kunu deeqayn marka tiradaas aan soo qaadanaya oo ah markaasi maadaama negative gradient qasab baa ku hoos jeedo hadda jeer uu yahay maadaama uu yahay crest uu yahay oo buur oo kale tahay negative gradient ayuu aanu tilgelinayna magan xagga joogno marka qaabkan uu noqonayaa inoo noqonayaa 0.4375 bracket baan furay 0 la square garay marka jawaabtii baan laakiin waa negative gradient gaas u fiirso gradient gaas waa waa negative gradient gaas waa negative dibadda waxa noqonaysa intaas 0 bay noqonaysa value waxa noqonaysa waa 0 isla kan aan dana qaadanay qaadanay minus 0.4375 bracket 1 minus 0.4375 2 maga ku dhufana maxay soo baxsaa all right maga tu ku dhufana waa minus 1.75 minus 1.75 minus 0.4375 again 3 3 egasta 3 qaadansa 3 qaadansa egasta no soo baxay isaguna marka 9 lagu dhufto 9 times intan wuxuu soo baxayaa minus dhamaan horta minus bay soo baxayaan dhamaan wuxuu soo baxayaa minus bay soo baxayaan kaas waa 0 daba 0 bay soo baxay maadaama 0 qadaysta marka 3.93 all right 9375 ku sixiga waxaan qaadanaysaa minus 0.4375 isna 4 baa qaadanaysaa soo baxay isaguna marka 4 ka lagu bedesho 7 buu soo baxay kaasi 7.0 adu waa 7 haye ka ku sixiga maxaan waxaan qaadanaysaa isla gradient ka baa qaadanaysaa intii baa soo noqonaysaa intar baa soo noqonaysaa waxay noqonaysaa markaasi egasti waa 3 minus 3.9375 kana wuxuu soo baxayaa 0.4375 minus 1.7 okay kay noogu dambeeyay wuxuu soo baxay isaguna qiyaastii qaadka kala sameeyna 1 baa ku soo baxay minus 0.4 minus pancorisin minus 0.4375 wuxuu soo baxayaa intii 0.4375 soo baxay kalena waxa noqonaysaa isla 0 baan ku bedelano wakiina ugu horeeya kale 0.4375 xagga 0 jawaab soo baxay samgaas way kara filifishan kan ugu dambeeya aan u nimaadno xagana askeer masaxno hooga yar
way qaybtan aan dareemi kara raadinahay qaybtan aanu raadinayadno qaybtan waxaan ku helaynaa maadaama kerafkii aan haysano qiimahan aan soo saarnay value-gan ayaynu ka jarayna maxay elevation-kan aan soo saarnay ina qaybo qayb bay ku xidhantahay imika kolomkan markaan soo saarayo waxaan eegay kolomkan igu dambeeyey iyo kolomkan aan kala jaray markaan kaa horaa soo qaadanayaa oo ah 248.2 minus maxaa laga jarayaa 0 baa laga jarayaa jawaabtu maxay soo bixi 248.2 bay soo baxaysaa way ka labaad maxaa soo qaadanaysaa isla ka ku toosan baad soo qaadanaysaa qiyaastii maxaa ku toosan iminka qiimahan haysana kaa baad soo qaadanaysa 252.2 baa laga jarayaa maxay qiyaastii maxaa ku beegan minus 0.43 or leg 251 1.763 ka ku soo xiga 256 256.2 umbaa laga jarayaa 1.7 jawaabtu maxay soo baxaysaa 254 bay soo baxaysaa 0.45 ka ku sii xiga muxuu noqonayaa 260 balqaansa 0.2 ayaa laga jarayaa minus 3.9375 jawaabtu maxay soo baxay 260 markaa laga jaro 3d waxay soo baxaysaa okay maxay soo baxaysaa 256 bay soo baxaysaa maga laga jaro waa 256.263 bay soo baxaysaa alright hayta ku sixitaa waa dariiqadaas oo dhan baa la qaadanayaa 264 waa kii noogu sareeyey unbay seven laga jarayaa 64.2 minus 7.0 257 ay ka ku soo xiga muxuu noqonaya 261.2 baa laga jarayaa 3 laga jarayaa 3.9375 is equal maxay laga tahay 257 bay soo baxaysaa yes 257 alright markaynu ka jarno aynu kala jarno labadaasi tii hore maxay noo sadexday 257.2 bay noo sadexday soo inama soo bixin ta ku sixita wax soo baxaysa iyaduna maadaama ahayd 261.2 ahayd baa 3.93 laga jarayaa waxay soo bixi 257.63 kani 258 noo soo qaad 1.7
256.45 ayay ka ugu dambeeyay muxuu noqonaysaa 225.2 ayaan ka jarayna maxay 0.4375 jawaabtu maxay soo bixisanaa
meelaha qaar waxa jirta ay taag galayso kala jirta wadada oo kale marka xagga kaarafkiina waa meesha oo kan jir maximum kan noqonaya jira xaggana waxa uu ku bilaabmay xaggana waa baseki xaggana waa if if c xaggana waa e f xagga ku dhamaanay end point oo kaarf u dhamaanayo kale noqonaysa kale noqonaysa e f c xaggana b f c bana noqonaysa xaggana b f c bana noqonaysa b f c xaggana e f c bana noqonaysa waxa ku kaarf xaggana waa top waa point of vertical intersection waxa uu iska jiray kaarfku marka kaarfkii magan muxuu noqonayaa kaarfka noocaasi waa cres waxa soo socda example kale oo ah sa kaarf ee noqon doonta marka maanta intaasan ku joojin doona aad baad maasantiin I hope you understand you will ask me is there sa du jiro it's not clear adu waxa digu weydiin doonta kolay ama kolay youtube kan soo galina ama waxa e-learning kan program kale jiraado aad baad maasantiin sida fiican aad arday u dhigaysanaysan een waxaan isku dayay doontaa exercise-yada buugu qorayo oo naga fiican doonto kale fahanka een waan nimaar erinaya thank you very much.